soo dhawaada waxaan leenahay kursiga waa in siinay dudu baan ku siinay waan ku wareejinay maxashuun waa cabdi muude waa qaadnay si oo bilaa shuruudlaanaan ku qaadnay annaka abkay guuleed haddaanaan oo guuleed beeshi guuleed aan nahnay dhalinyar ahaan maxashuun waa cabdi muude waa qaadnay ma qaadeen waa ku soo dhawaynaynaa gacmo furnaan kuu soo dhawaynaynaa macalinwaasiintiinni ininka waa soo dhawaynay mca ol waa qaadnay si toosaa in qaadnay soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada marka kursigaasna barka waxaan rabnaa inaas bacdi cidi ra abow aasnala qaadiin maxaaraaski ciddi beeshi meeshaanaas fadhiya cabdi muude horean u qaadnay waxaa yeelay shanta horo meeshaan broodkan waa garanaysaa mayna geedkan kugu soo dhawa geetoosa sowaas garasa ma xushma soo dhawow boqolkii boqolka cidka bay guuleed waa ku dhisayeen inaan qaadno waa ku tashanay xushma cabdi muude waa qaadnay manala qaadeen xushma cabdi muude manala qaadeen manala qaadeen waa qaadnay anaga waa qaadnay boqolkii sagaashan waa qaadnay haddaan ka horana waa soo dhisnay saa kuleeta waa qaadnay xoori iyo xanda aan ku ballanan ma jirin walaaltina maan ku dhisna oon kuisa kusoo gelin oon ku qaadnay haddana sidaan maalinka hore u qaadnay aan haddana u qaadaynaa waa in qaadnay horta madaxda noo imaaday waa in qaadnay boqolkiiba boqol soo dhawaada saasaad ku yaalin ku qaadnay kaansooyihiinna indiiriinna waa in qaadnay kalsooni ku soo dhawaada guuleednimo ku soo dhawaada teeda kale cabdi muude haddaan ka hore meeshaan aan ku dhisnay waa xirxirinaedna faraas niidanta isagoo meeshaan taagan afka guuleed waxaa sinay waa xirxirinaa afka guuleed ay xirxiray xarigiiba in layga furaan rabaa xarigiiaan ka furnay sidiin xarig ugu furnay afka guuleed ahaan gadaal loogu soo fiirinay geedkan hoostiisaan ku dooranay oon xarig ugu furnay sidiin u furnay waa ku tagay midama soo noqonin haddana waa ku dhisaynaa saasaas ogaanaysaa waxaan u baahannahay labada nin inoo taagan cidda inay noo dhista wixii ilmahan sheegeen aan wala qabnaa ma garatay saasaan wala qabnaa.